كمدها الشعبك كل دقن جمهورية دقن كسومالان العاصمة هرجيسة حالة ترى أبارس دي بركي مركي طبكة وكقبصدي وقبصدي سوق وين واهن واحد شوقي سوق برتن كيسة وحكي محافظة نيو هرجيسة مركا أنا قص سوق برتن كيسة مرايا وأوصي الصعداء هل كان كده جينا هي عاصمة هرجيسة ومرايا تاور كوين تلصم أيوة حن ترى ماي دبوينو كق قرحي سوق برتن كيسي قارهان سوق واهن كدي مركان أركي إنه طبعا نسعان يبان حقا أوصى كعي وان سلي بلصا دب كان بحياة سدوي هاي كدي بوان إمي يدو مركا شن قرو أو سكوح يقا مركا إيقو بنا يبان سوي استاقي وشعب كي هالكا تشوغي أهم كلياش أما شقالها كلاو دوان ما شعب كي كي يبسنا يي حافا هالكا سوقا وين دب كو كقرحي تشوغي يعني كدي بصايا عيا أو قارس لي أرابا كسوا سارا قريه حرنا كدي دب كدي بصايا عين كدي بسقال كي أو بورا gaari dimdimisa oo ka yimi xagga iyo madaxka ee xaf ayaa soo gaaray goobti kadib suuqu hore u soo gali kari waayay maadaama suuqa saxmada oo ha suuq aad iyo aad u ciliiriya oo de suuqu weynay waratadii iyo ganacsatadii iyo de suuqa isku raran ahaayo jingada waaweyn laga wada dhisay kadib namadii gaariga ka soo degeen dimdimiska ha ee baqtiin lahaabay gudaha u soo galeen de namadu gacanta waxba kuma wadanin gaariga wateen wuxuu yaalay talasoomta weyn agtigeeda muddo ilaa iyo 300 talaabo ay soo lugeeyeen gaariga uu soo gali waayay deetana waxay sameeyeen bay garay waayay dabkii saas uu deetana koolacay ku sii socday ilaa ay soo wada gaareen dhammaan demdemiskii joogay gobollada kala duwan ee booyadihii shacabka ahaa ee biyaha waday oo isli u soo gurmada oo soo gaara maxaa xaaladaas adigu waxaad u aanaynaysaa qadarka Ilaahay ha dhacee haddana wada la'aan iyo wada xumaan ayaad u aanaynaysaa inuu qasaaraha intan leeg uu soo gaarsiiyo suuqa weyn ee waaheen damca walaalahaa horta suuqana waa suuqa weyn ee ugu ballaaran gaar ahaan jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan caasimadda Hargeysa inuu joogno suuqana suuqa weyn ee ugu ballaaran maadaama uu yahay suuqa weyn ee ugu ballaaran waxaan anagu aaminsanahay dadku average ahaan waxay ku qiimeeyeen percentage-ka 100% to 300% laakiin anagu waxaan ku qiimeynayaa 100% sababtan ugu qiimeynaya waxa weeye suuqaas waa suuq weyn oo isku rarana oo hantidii Soomaaliland kala badhay halkaas dabkan suuqa weyn ee waa heenka kacay dhibaato aad ballaaran ayaa maxay ahayd ee ka dhacday waladugu shakhsi ahaan sidaad u aragtaa الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وغرين وحين الله نهي قل قدره الله إله سبحانه وتعالى وقدر إنه قرن هذا إنه قدري لكن دمانتين وحن ولا الله كبر رجشني يا شعوب قارة أو هل قلبية إن وضي لنا والنبي صلى الله عليه وسلم وحوت المامي ضد كمؤمنين تي كالجسد الواحد إن هل شد خلي وذهين markay qofka xumina xanuunsato dhamaan jirku way wada xanuunsadaa markaa waxaan dareenka la qaybsanaynaa walaalaheena xoolo fara badan oo aan iyagu kaligood lahayn laakiin meeshii ubucdii laga maamulayay ee hadday noqoto masaajid inaanu ka dhisano hadday noqoto inaanu sadaqaad kale ka bixisano dhammaan halkii wax laga soo qaadayay inay maanta sidaa noqotay wallahi waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun ilaahi subxaanahu wa tacaala cawd khayr qabaha ugu bedelo ciidamada demdemiska iyo mas-uuliyiintu ilaa xalay waxay ku hawlanaayeen anu waxaan ahaa xalay dadkii bartan yacnihi sida qeyrada leh markii guryahoo ka soo arkeen dabkii holcayay bal soo eegay meheradaha qaar laftirkooda ehelku haana bal ka soo war helay wallahi run ahaantii ilaa xalay saddexdii iyo barkii afartii wax hurdaa way igu soo dhici weyday xoolo aan leeyahay igama jirin laakiin waxaan dareenka la qaybsanayay walaaladayda murugada fara badan alaysa kulantay ee bal qaarkood ay soo duubayeen iyagoo dooxa Hargeysa shilimaadkii iyo alaabihii yaraa ku soo hadhay bal inay ku dul joogaan marka waxaan baraarujin lahaa magaalada sawaxan fara badan baa ka muuqda marka aad dhexmarto dana loo socdo oo gaarina ma jirto waxaad odhan kartaa ciidanku intii ay ku hawlanaayeen inay wax hagaajiyaan waxaad moodaa inay bini'aadankii sida xeerweynta ay ku soo ordayaan iyaguna ay kala xayndaabayaan marka waxaan odhan lahaa bulshada halkan uga tabinaya intay hawshaasi socoto weli wax rasmi oo laga soo saaray ma jirto meesha wax yaalla waxyaalo fara badan oo hoose oo kimikaal arki kara inay dib u soo noqon karaan marka waxaan leenahay bal intay hawshu kala furdaamayso walaalayaal aynu dib uga istaagno bishii Ramadaan baa aynu rajaynaa inaga Soomaaliland saynu ogsoonahay inay caaw ku igno tahay ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa masiibadaasi si khayr qabto ilaahay inuga bedelo magaaladeena taa ka qurux badanna biidnillaahi mawlaa waynu arki doonaa yaan la murugoonin ilaahay subxaanahu wa tacaala waa allah markasta inala jira xalay waxay ahayd habeen taariikhii bay taariikhii macnaheedu waxa noqonaysaa habeen reer Hargeysa qalbigooda iyo ummadda Soomaaliyeed qalbigooda aan ka baxayn habeen masiibo dhacday bay ahayd habeen murugay ahayd haddii aan suul taago masiibadan iyo waxay ku timi
waxaan oran karaa een waxyaalo badan bay iyo sababay dabkan inuu dhasho. Kole aniga raygay waxay la tahay in ay kow ka tahay dulmiga, sixir bararka iyo waxyaalo badan oo la halmaala. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi markaas isku naxariisataan iska naxariistaan yaa nasabada iska naxariisanaya. Marka kolley waxyaalo badan oo sugan baa jiray. Ta kale xata xagga maamulka adigu runtii xalay markii dabku dhacay anu suuqan joog. Xaqiiqatan xaggaana waxaan odhan karaa waxba inaga yara waxaysmayo. Markii dabku kacay isagoo dab yaroo la xakameyn karayo oo dee inta cagaf la soo qaado meeshiin la geliya bay ahayd moogtahay awalankiiba dabeetana dindamis saa ku galo. Marka waxaa dhacday in dindamiskuna waxay odhan wareegayo meel ka galo waayay. Taasuna waxay odhan kartaa dhaga adagay ka dhaga adeegeen talooyinkii maamulku ay soo jeediyeen dadkii ku ganacsanayay meesha ayay ku timi. waxaad leedahay markaad leedahay waa laga dhaga adeegay xagga maamulka ayaa qaldanaa. waxaad leedahay inay meheradaha cagaf qaarkood in la dumiyo oo dhexda cagaf laga geliyo oo dabeetana halkaa dabka lagu xakameeyo aad leedahay. dab xalaytu markuu kacay dee waxaa jira dabku stabstab buu soo kordhiyay. markii ugu horreysay dabku markuu bilaabay markii la arkay meel laga geli karay inaana jirin wadadamiska meel ka geli karaa inaana jirin yaa xalka marka lagu xahaa in la baneeyo xataa guryaha wixii ka hor yimaada la dumiyo. waayo taas waxay sababi lahayd inuu dabku baaxadda intaa lagana yeesheen oo aanu heer ka gaadhin yaa iman lahayd. marka xataa waxay igu maqaala markii la damcay in la baneeyo meesha horta dandamiska meesha loo baneeyo ilaa wax walba xal bay leeyihin soo maaha. guryaha dumaya waxaa ka muhiimsan dabka intuu fidayo oo labakhtiya ka muhiimsan. marka waxay igu maqaalaa in dad soor taageen oo diidayo inaan guryahayga yaan la dumin garaysa maantana guryahooda ay deedamas ay noqdeen. marka waxaan ku salayn karaa xataa ta kale ilaa maamuladii hore ee dowladda hoose hore in badan waxaa dhacday inay ganacsadayaasha meesha ku ganacsanayay iyo maamulka ay shireen oo layidhi war meeshan halaydin baneeyo way ka dhagaadeeg inay diideen. marka waxaan odhan karaa dhaga adeegii laga dhaga adeegay in halkaa wada laga sameeyo dhaxalkeedii iyo faa'iideedii saasay noqotay. waxyaalo badan oo yacnihi masiibadan keenay ma garanaysaa. marka waxyaabahaas la doonaya in la dabagalo dambi baaristu ay ka shaqeysay sidii ay ku heli lahayd waxa dabkani ka dhacay. waayo 7 isbuuca ka horreeya ayaa meeshan daba laga soo sheegay inuu dab ka kacay. marka in dawladdu waxay ahayd in intaas dhan dabagal la sameeyo la ogaado maxa dabkan keenay. waayo ilaa ilaanka lama galiyo dabka intan lagu wuxuu ka dhashay. marka maanay ahayn dabku ka kacay baa ilaa isbuucii hore la ogaa inuu waxaa jirtay in marmar laga soo sheego in dab ka kacay suuqa ilaa alaankaana cidna waxba kama qaban intaasu dhacaysay. marka waxaa la doonayaa in wixii la dabagalo la ogaado yacnii masiibadan oo dhan waxaa keenay soo maaha. marka wallaahi waa dareen aad iyo aad u xun dhammaan dadkii wax meesha masiiba ka soo gaadhayna. waxaan leenahay daantida ilaahay baa keenay oo runa ilaahay bayna siiyey iminkana ilaahay baa masiibadan keenay. marka qof waliba waa inuu ku samraa oo dhibaatada haleeshay uu ilaahay ugu mahad celiya. waa masiibo inagu dhacday masiibadaana ilaahay bay noo qadaray. waxaan leeyahay hal la sabro. ummaddaasina waa ummaddii dadka u gurman jirtay markay dhibaatooyinku dhacaan. markay dhibaatadu dhacdo waa ummaddii dadka u gurman jirtay. ummaddaa maanta hantidoodu gubatay waa ummaddii dadka u gurman jirtay markay dhibaatadu dhacdo. waxaan leeyahay ummaddaa maanta ha loo duceeyo oo ha loo gurmado inteenna hadhay masiibadaas si aanay u soo noqonna. cashar aynu ka baranno, wadooyinka aynu banaysanno, dabdamisku meel ay nooga soo galo aynu samaysano. dabdamiskana waxaan kula talin lahaa lambar labaad oo samteelaha laynoo sameeyo. xaalita talasoo may gelayn baa layidhi lambar labaad oo samteela dabdamisku haynoo sameeyaan oo caama insha allahu biidmillahi alkariim. ummaddana waanu ducaynaynaa inta hantida haysataana dadkana saaciidaan dhammaantiin waynu saacidi karnaa inu saacino. iminka waxaa garabkayga taagan raggii mulkiilayaasha ahaa meheraduhu ku haystay suuqa weynay waa heen oo dareenkiisa inooga warrami doona. bismi illahi raxmaani raxiim alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. walaal marka hore aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa saab t v iyo dhammaan saxaafadda madaxa bannaan iyo ta dowladdaba. marka hore walaalo si guud haddaan kaaga warramo waxaa dhacday masiibo rabaaniya masiibada mar walba ilaahay baa keena horena waa u dhacday insha allahu ilaahayna waxaan ka magan galaynaa inaan mid dambe dhicin waynu ku samraynaa insha allah bismillahi kariim. xalayto abaare 8:20 waqtiga habeennimo markii uu ahaa annagoo ku sugan goobtan suuqa ee waaheen gaar ahaan suuqa bacadlaha afkiisa shisha qaybta muwaaridka ayaanu ka soo baxnay masaajidkan mustajaamaca annagoo isla qabto bacadlaha afkiisa marayna
halka maqaaxida sima horteeda ayaa inamadeena meherdaha kaga nimi telefoonna nagula soo hadlo wax la isugu qoo gubtay isla daqiiqadiiba waanu ku noqonay dabku markaa meel kooban buu walaa meheradooda kooban oo santarka halka maktabada sheekh dirir ama fooqabootaan si jeedkiisu ka bilaabmay marka brand meheradeed oo sida imanka guriga ay naga soo horjeedo kale brandhiis ayuu ka bilaabmay dabku wax yar markii uu socday ee laba saddex meheradood uu qabsaday way soo gaadheen ciidamada dabdamiska laakiin nasiib darro waxa la waayay meel dariiqyo laga soo galo suuqa marka haddaan si guud kuugu sheego waxaan dee qadarka ilaahay baa keenay waa qadar ilaahay laakiin waxaan anigu fikir ahaan u aanaynayaa dabkaasi inuu sababay shoot hanti inteen leeg ayaa adiga meheradaad haysay hanti inteen leeg baa halka adiga kaga gubatay walaal aniga shakhsiyan meherad aan gaar u leeyahay oo suuqa ku taala ma jirin laakiin waxaan ay dadka ka ganacsada suuqa gaar ahaan uu kala ganacsada sida gobolada Togdheer oo kale iyo wajale iyo wixii lamida anigu shakhsiyan wax shakhsiyeega gamay gubanin laakiin meherada dad kale oo heelada oo qaarkood aan mas'uulba ka ahay ama aanu gacmaha ku haynay ayaa gubtay lama qiyaasi karo wallahi meheradaha kuwooda ugu yar yar hadaan qiyaasa inta ogaalkeeya waxaan isleeyahay meherada ugu yar ee tusaale ahaan hadaan ku soo qaato badlaha oo kale waliba kuwooda ugu yar yar $20,000 baa ku dibtay meheradaha qaarna shashan container baa lagu rogo xoolo ka badan $200,000 baa ku gubtay inta dhifrinka u dhaxaysa way gubatay qasnadihii miyaad kala baxdeen meesha qasnadihii mise halkaas ay ku shufbeen may dhamaan dadka qofkii ugu nasiibka wanaagsan waa qofkii dugmantariga haleelay ee qasnada markaa ku dhawaaya sida baasaboorka ama ID card-ada iyo mulkiyadaha meheradaha wixii la mid ah ama guriyaha dhisan kala baxay laakiin majority way ku gubteen wixii dugmantii ee qasnadaha ku jiray imanka anagu meheradii aanu gacanta ku haynay waxaanu isnireeyaga qasnadii way noo furmooyday ilaa imankana dugmantigu way ku jiraan oo lagama saarin waana meelaha uu dabku ka bilaabmay agagaarkeeda qasnadii waanu haynaa laakiin afkii ay ka furmaysay baa gubtay waxa wadlo aan wali meeshii ay ku xanibantay ku duntay kaga soo saarnayna waanu laanahay